habeen habeenada ka mid ah waxaa la maqlay magaalo madiina laga maqlay cod aada u dheer oo dadka qabsi ku abuuray codkii meesha uu ka yeeray bay dadkoo dhan wada aadeen dadku markay soo aadeen halkii codka ka dhawaaqa weyn dhawaaq xoog badan uu ka yeeray waxaa ka hormeeda nabiga caleyhi salaatuasalaam uu yidhi iska laabta wax dhibaato ah meeshan kama jira anaa soo xaqiijiyay halkaas waxaa laga fahmaya nabiga calayhi salatuasalaam sida uu gees u ahaa asaaba dadka uga hor maray wuxuuna ku yidhi lam turaacu lam turaacuu cabsi ma jirtae iska laabta qisadaas waxaa qoraya bukhaari e muslim waxaa la wariyay amiirulmuminiin cumar bin khdaarau tacaalaa canu wa aradaahu ayaa wuxuu qeybiyey dhar dharka dadkii yani dadkii muslimiinta dhar baa loo qeybiyey marada oo dadka la siiyan waa a hal maraa la siiye qofka marada waxay u firantah ilaa shashadiisi unbay gaari kartay mara macnaha meelmooda asuraynin oo lugtaodhamooda dabooleynin cumar bnu khadaab raadtacaala canhu ardaahu waa aada nin u dheer sida dadka caadiga ah ay u qaataan ayuu maradiisii qaybtiisiio qaatay qaybta maadaama uu qaatay wiilkiisii ibnu cumar ayaa marasoomara siiyo waa dheertahay hal maro kuma kaafinaysa qaada buuihi mimbarkii ayuu koray cumar bnu khadab raadu tacaala canhu ardaahu dadka waxay ku arkeen inuu mara dheer wato marooyinka dadka ae wataanoo yararka ahaa mara kaweyn inuu wato waay ku arkeen markuuu khudbada furtay wuxuu yidhi ayuhannaas ismacu wa adiicu dadow warkeyga dhageysa amarkaygana qaato dadkii meeshii joogay mid ka mid aha wuxuu yidhi laa samca walaa daaca mana ku maqlayna mana ku adeecayna wuuhi cumarow fa saalahu cumar cumaraa weydii wuxu yi walimaada maxaa dhacay oo arintaas aada ii weydiil yan maaad warkeyg u dhageysanaynin ninkii yaa jawaaba wuxuu yidhi linnaka acdaytanaa tilka thiyaabi kasiira anaga waxaadna siisay marooyin gaagaaban wastaharta linafsika bi haada thoobi dawiil maradan dheerna adaa isku reebay adaa isku roonaaday nin madaxa dadwaam amiirmuminiin madaxweynihiaalala hadlahayaa cumar bn khadaarwtacaalaa canhu wiilkiisa cabdulaahi bnu cumar buu amrow wuxuu dhahay bal ninkan uu jawaab wiilkeygiyo wax xaqiiqday jirtana uu cadday waxaa istaagay cabdullaahi bin cumar d tacaalaa canhuma wuxuuna u yidhi maradii aniga aley siiday qeybtii ani iga soo aaday maadaama aabahay nin dheer uu yahay maradan ay anfacaynin aan taydi siiyey anig wiilkii soomi aa aabahey wax masiisa kar h taydi baan siiyey markaasuu maradiidhammaystirm saasa maradii u noqotay mid asy an kaafiso fa qaala rajulu ninkaa wuxuu yidhi alaana qul nasmac wana wa nudec hadda dheh waxaa rabta waan kumaqln aku adeec warkaad waanqaadanayii alkaas maxaa laga garanaya marka in geesinimada loo baahan yahay xaqana lagu dhiirinaado oo dadka madaxda xaq loo tilmaami karo waa madaxda dooneysa xaq ina qaataan weyaan sida cumar bn khaab taaala an ard wmi aaabadi iyo amthuda kamiiiin gesmnabiga alaa wa ag aaabada waxalei ridwaanli alayhim idshtada lxarbu dagaalka markuu aada u xoogeyso yaxtamuuna khalfa dahri nabiy salsl naiga a isku aadin jireen si taangida marki lagu dagaalamay lasugu aadiyo oo kale nabiga laisku aadin jira buu yihi wayajcaluuna fi lmuqadama hor qeybta horan asaa ahaan jiri cali radwalu tacaala anu ardaaw ayaa wuxuu leeyahay kunaa ida shtadad albasaa markuu dagaalka xoog yeesto waxaan ahaan jira ixtamaynaa birasulillahi sl l sla rasuulkii ilaahay ayaan ku gabo jirnay buu leeyahay فما يكون أحد منا أقرب إلى العدو من قف عدو أود ونبقى نمجر بوليها نبقى, نبقى عدو بمعنى جيسو أها برا بن عازم رضي تعالى عنه ورده وحوليها لقد كنا إذا حمي البأس هدي محن كل هذا دقالك حوق باش ملح نتقي بالرسول صلى الله عليه وسلم رسول كان سكو آدي جرنون نفكر آدي جرني وإن الذي لا يحاج لا يحاذى به yani waa geesi lasku aadinaya manaha aswatu xuneyn waxaa dhacday in xoogaa muslimiinta khalalaad ka dhacay darteed iyo farsamo ay u adeegsaney minkii kasoo horjee hawaasin inay xoogaa yar ay dhibto yani lakala cararay oo ay yaraatayba yani dad baa la dilay dadbaa waxfilaarihii iyo waaweyn xataa oo khaalidka mid ku dhaawacmeen nabigna calayhisalatslm dadka maadaama ay kala yaaceen halkiisii buu jaagnaa kama oosan zoolin soo sayftiisa ku dagaalamaya midig iyo bidex u dagaalamay dhawaaq dhaha ana nabiyu laa kadib ana ibnu cabdilmudalib aniga nabigi baan ahay beenna ma ahan an waxaa cabdilmudalib baan ahaynabiggesmamarka muslimiinta markaya maqleen dhawaaqankana way soo laabteen qulubtoodana geesima baa gashay mar labaad ayay xowla rasuul sa sl isku soo horeereeyeen way dagaalameen ilaa ay guul ka gaareen oo reer hawaasin ay ka adkaadeen sidaan ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatuasalaam ashjacu annaas dadka midka ugu geesinimo badan saxaabadana geesnimadaas ay ka barteen wa kaanuu qaadatan akufaa aaqaadatan akfaa yacnii hogaamiyaal ku filin baaheen dadka xagga qhudwada ku ahba tadxiyadai io nafuridda bay ahaayeen shajaacatu saxaaba saxaabada geesinimadoodii saxaabadii markii loo fiirya xagga geesinimada waxay ka sameeyeen arwac alamhila tusaalooyinka ugu yaabka badan waxaa ka mid ahaa mahalan camar ibnu jumuux rad taaala anhu ardahu wiilashiisa waxay u diideen dagaal inuu ka qayb galo waa nin odey baa tahay lannhu laa yasadicu seyra calaa saaqihi lcarja lutwajiis waayeelna waa tahay jiisna waa tahay dagaal ma geli kartid aabow gurigaada joog annaga dagaaldiyaar obay yidhahdeen markaasu wuxuu yidhi wallaahi inii uriidu an ada-a bicarjati haadihi <imitation> ljanna ilaah baan ku dhaartay aniga waxaan doonayaauri jannada dhex lugtaan jiistai kula socdojaaddoona rasuulkii l fasax weydiisay xagga dagaalka waana nabigunu ufasaay caleyhilaatlaam wuxuuaday dagaalki goobtdagaalaaday aadb u dagaalsgeysinima shahaad ayuu qaatay waana geeriyod taaala an wardaahu waa camar ibnu jamuux waa jiis laakiin ay ka reybin boosnimada ama mratacuurkaydartedamauryaanimada inuu shaqadiioo loo dira u qabto ama jihaadka u galo waxaan geesnimo usooqaanoo labaad calii bnu abi daalimo tacaalaa can ardaahu tarabas shajaacata waqtadaa mundu siqarihi geesinimo ayuu ku tababartay asoo yar ayuu dhiiradsha bilaabay yani asoo canw yar ayuuba bilaabay geesnima geesnima meesha ugu dambays xagey aheed waa markuu nabiga hijrada u dheelmanayey rasuulku markuu hijroonayy makaankiisii ayuu jiiftay jodyani sariitgogashiisii jiiftay go-iisii ayuu hogsadaygo-s cagaa hogsaday cadoguna weerar bay ku yihiin afarta dhinacbay marata kasoo guri hreesiny dilaan bay doonayan nabi maxamed bay u dhaarsanayen geesim weyn ma jirtaa in qof la raadin booskiisa aadauga gasho caliradataaalaanu gees inuu ahaa ayaa halkaas laga qaadana aaabiga sadeaad ee geesigawxuu ahaa cabdullaahi ibnu rabaaxata raadiyu tacaala canhu waa saxaabi jaliil ah dar allo buu u dagaalamay macrakatu mu'ta dagaalkii mu'tay ayuuna ku geeroooy raadiyu tacaala oo shahaado ku qaatay shahaado intuusan gaarin intuusan qaadan ka hor ayuu naftiisa la hadlay dagaal buuna ku booriy wuxuu yidhi aqsamtu yaa nafsu latanzilanna maali aaraaki takrahiina aljanna aqsamtu waan dhaartay yaa nafsu nafsey latanzilanna degtidoo degtido buu id dagaalka maalii maxaa igu dhaco araaki aan ku arkaa takrahiina aljanna jannncbta maxaa janna unacaysaa buidhi yaa nafsu ilaa tuqtalii tamuuti na fahyay haddaan fii sabiillahi lagugu delin waad dhimanaysaa waqtigii ahaataba haadaa ximaamu lmowti qad salayti meeshii geeridan waa soo gaadhay hadda im xeradii geerida waa soo gaadhay ee wan manaha diyaar garow macnaha wamaa tamanayti faqad ucditi wixii aada <chat> tamaninayso waa lagu siiyey in tafcalii ficlahuma hudiitii sidaasda asamaysana yani qof hanuunsan baad noqonaysaa cabdulaahi ibnu rabax u taaala anhu ardah shahaado ayuu tamaninayaa soo nool wuxuuna doonayaa labadii saaxiib innka daba taga ayd ibnu xaria iyo jacfar ibn ali taala anh arda oo kusoo hiday dagaalkii muta ay shaaad ku qaateedhab ahaantna dagaalkii wabagalayba waa adaro layaabla ayuu muujiyey ilaa shahaadadii dar all oo u shahaado qaatay yani is sahaado qaatay labadii saaxiibna waa ka daba tagay saxaabigii kaloo afaraad e geesinima u soo qaadanangesmooq waweyaan waa khaalid ibn weliid rad taaala canhu ardaahu adlaqa rasuulu ssl rasuulka ilahi wuxuu ku magacaabay calaa khaalid ibn welid sayfullaahi lmasluul seyftii ilaaha ee galka laga siibay maxaa dhacay geesinimadiisa iyo haleelnimadiisa oo dagaalkana uu ku dheero baal ku ahaa dagaalka dhinaca hargaanti buu ahaa nin la yaqaana buu ahaa markuu geeriyoonayey saxaabiga saaas u geyssan ee korkiisa dhaawac mu meel fi aan la arkaynin marku geeriyoonayey waa murugooday liannau wuxuu yihi waxaan tamaninaya buuri aniga inaan dagaal ku dhinto ano dagaal ku jiro in dhintoaan tamaninaa maantan gurig yani maaragtay gurigeedi isriirta anoo jiif ayaa dhimanaa buuhi maa fii jasadi shibrun ilaa wa fiihi darbatu bisayf aw dacdnatun biruuxin aw ramyatun bisahmin ma jirto taaka jirkeedai ka mid ah ilaa ama seef inay ku dhacday ama waran lala dhacay ama falaa lala dhacday mooyaane wahaa ana daa amuutu waa kana anigoan geeriyoona buu yihi calaa firaashi firaashke xadfa anfi anigoo qasban buu yidhi kama yamuutu lbaciiru si awrka u dhinta buu yidhi falaa naamad acyunu ljubanaa dadka fuliga indhahooda ma hurda bu idhi inkaar alla kuri waa habaaria marka wuxuu leeyahay geesinimo yania dilul u tahay sefllmasluul baab seef ilaahay oo galka laga saaray buu ahaa صحابي الشناء جيسين ميسان سوقان وحوين أبو ذر الغفاري وتعالى عن ورضاهم جيسين ميسا وحلو أخوان صدي أسياد لو يقين الأمر بالمعروف والنهي عن المكر إنه معروف كان ذات كفره وعيدو كاهي بسنة يجري منكر كان أو ريبا محايا لذات كفقراء والدفاع يجري ذات أغنية ذئين وحس دقائسان أي وكد يعني ما رأيتي كدل بجرم في مساكين تأيزين زكادوا أي سيان ذات كفقراء حقه أي سيان وحونا ليه يجري bashir akain kaaniziina alladiina yegnizuuna dawalfidata bimakaawin minnaar bashir uu bashaarey alkaaniziina kuwa kenziga samaysa alladiina yagnizuuna kaysada adahaba walfidata bimakaawin bimaka makaaw waxaa leedaha migwaaj feerada feero u bishaarey oo tog waa biha jibaahhum wa junuubuhum yomdhinacyada iyo wajihda iyo daamanka iyo kulli jirki o dhan lagu gubaya uu bishaarey bau dheh jiray halkaa waa raggi bal haweenkeena aan aragna geesiyaalka ahaa nisaau saxaabati saxaabada haweenkoodii haweenkii saxabada ridwaanula alayhim rirdwaanulahi tacaalaa calayhinna waxay ku sifaysnaayeen bishajaacati waaliqdaam ndhiiranaan iyo geesinima fa kunna yashtarigna maca almuslimiina filmacaarak dagaalada bay kala qayb qaadan jireen raashiinkii bay diyaar dagaalamaaraashin u diyaarinayeen biyaha bay u diyaarinayeen dadka dhaawacana way daaweynayan dadka xanuunsanna way daaweynayaan waxaana haweenkaas ka soocaan baxay asiidata umu camaara oo nuseybata bintu kacab la yihahda iyo ummu cadiya alansaariya iyo ummu sulaym iyo leyla alkhafaariya iyo haween kaloo aad u fara badan aya geesan baa lagu yaqiini maalin maalmaha ka mid ah saxaabadii saxaabiyaddii jariishi aheed khawla bintu thaclaba a waxay osoo qaabishay amiiru lmuminiin cumar bnkhadaar tacaala canhu wadallad waxay bilaada tunasixuu inala taliso wa tacidu cumar bay wacdinaysaa ogow wa huwa waaqifun asina uu taagan yahay laa yataxaraku min amaame horta uusan ka dhaqaaqinin wayansutu likalaami halka uu dhageysanay xataa intaad m naiatmarka haweenkii saxaabadana ridwa alayhimna ayna saasa geesiyaal u ahaayeen afaalu saxaabati caruurtii saaabada nafsirkooda in bona asxaabu saxaaba ka mida ayaa waxay ka murgi jireimya ogo waay ka murgi jireeka walaaci jireen licadami ishtiraakihim fimacaaraki maca rasulai sl dagaaelumair ibnu abi waaas niiaad anwir buu ahaa sufuufjeyshi buu ku dhedhuuntay ciidankii ayuu ku dhex dhuuntay xataa laa yaraahu rasulrasuulsa u celi oo fayardowu celiya lisikari sani maadaama dadiisa aa yar tahay si aan loo celinin ayuu ciidan gaaashiis ku dhuuntay wa beynamaa huwa dalaba minraul wa xiinamaa dalaba minhu rasuul an yarjica baka markuu rasuulku yihi laaba uu dhahayn oohin ayuu bilaabay waa ooyey markaas kabacdi nabiga caleyhi salatuslaam inuu ciidanka raacay u fasaxay waa canw yar wali aan qaagaarin wuxuu ka walaacayaa inuu dagaalkii saxaabada waa meel lagu dhimanmeel oo biqaw caana qblassiinma calenqo lasku soo dhoweyna maaha caana barfsmasiinay مش وامل <سؤال> جيري مود كو يعني مرت في فكت هو شيء أي صعوبة هو هذا نحاول ربنا إنه تجمعش أو يعني مرت أو أو جل أو جلو جعلان أنواع الشجاعة جسم إنسان نوع بأو قبسته جسم أو عب فربا بيلاده الشجاعة في الأمر بالمعروف والنهي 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 عن المنكر جسم أو حكوا عمدوا أي نقصا الأمر بالمعروف وناجو الله فر والنهي عن المنكر المنكر كان الله ربه رسولك عليه السلام مو عروج جرين باليري وعر عاد انتو اسكا عالو دا إلا وحو عروج مركي حرمدي إلى لو أو أميهن قف داد كميدا أو منكر وين لي ماذا أو معسي إي حما سمي سورة كالي سام جري حما تدن وكره بجري إي معاسي دو قف صحابة عليهم نبيغ أرين تاسك برتين الله السلام عليه الله سبحانه وتعالى نوع جيسنمدن إلهي وابن مركي آن الله سبحانه وتعالى الله الذين إما كنّاهم في الأرض قاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور الذين دولك إن مكنّاهم هدان مكنن انصروا في الأرض دولك أي قبصدان أقاموا الصلاة سالسلاة دعوه سيسحوا له إماني وآتوا الزكاة زكاة بحنيه وأمروا بالمعروف وناغ فريه ونهوا عن المنكر حما تدن ريبي ولله عاقبة الأمور إلى نحو اللي عربته وحي عربت أصب أساء اسكالويا مالك الألوح ليه وما كان المؤمنون لينفروا كافة مؤمنين تدمات ما إني وضبحان ويدعوه دي أما الضيالك أما الجايدك آذان فلولا نفر موبحا من كل فرقة منهم ضائفة كوح الصبا يعني قيبها ضدك أيهين ضدك وضدك نعستاء وضد بيري وضد تعليم كجرو وضد دعوة كشقينية

يعني أي في عنا له محي قبنا يعني مركب بحاجة أو بيريد قيب لقيه له جناع صدق قيب لقيه له دون لي يعني قيب لقيه له يعني مركتي ااا ضد كلاس قيب كلا دون ضد كلا كله ليتفقه في الدين دينك إني فهمان إيه وليذروا قومه ضد كون يعني أودجان إذا رجعوا إليه مركب وصل الله على الله محذرون مركب بحان إنه وصل الله بتان ضد كأي وحش هجان عليه الصلاة والسلام حويري قل الحق ولو كان مر حق الشيخ بما محمد بحديثك صوصاري حق الشيخ ولو كان مرا خرار بقى هذا حق عدي مالك الرسول عليه الصلاة والسلام مرة منكم منكرا فلا يغير بيده وفك حماتي إن منكر أركا ساكو دوري هدو أودا فإن لم يصدح دوسا أو وأودنا فباللسان عرب كيس فإن لم يصدح دو عرب حتى أو سنكرين أودنا فبقلبه قلبي هاكا نعو وذلك أضعف الإيمان إما مدك ولي تويان. يعني صدح قوة صدح استيبال منكر يضمن كالريبي munkarka inay awood uleedaho sida dowladii iyo dadkii maamulka ah yo awoodii ay leedahay inay qabataa laga rabaa dadka xumatasamey oog in lag qab ciidan ogeey laqabto waa taaswa maamulkasara iskale a tada bilisani culimada laga rabaayo nay cadeeyaan munkarki mukar waahala joojiye hadii culimadii ay awoodi waayaanna قلبي إن لا قلبي كنعان عين ودتك ضعفاء ما عادي هو ممكن كأنا أقول نقولهن أقول نقولهن أهان أن يعني قولي دتك يعني ما رأيتي كقلبي ككهسني و ما مسلم يسوع صاري رسولك عليه الصلاة والسلام وعدي يعني أنا الرجل الذي يعذو ولي الأمر وينصحه في لين ورفق لو أجر عظيم وجزاء وفير من رب العالمين قفك أعلى علني وعديني وللأمر الأمر عد وحما موسى أن الساحين سد جنان الرفق يل إلين أجر وين إنه ليها عن أنت قيامنا الله أوصيني سلوك حولي عليه الصلاة والسلام سيد الشهداء حمزة عم عبد المنضلب شهداء مدك وعن مرت سيد كوذ وحمزة إنو عبد المطلب إيو رجل ننوى قام إستاقي إلى إمام جائر إمام عادل أهن أو جائر أو جرفلاء فأمره waa dttr man alials wayaan aamarahu faray wnahah kareebay oo fal dilay markaa isku daya i la hadlaba madaxuuba ka gooy ashajaacatu fi dalab cilmi geesiba nuca labaad waa weyaan ina geesi aad u ahaat raadinta cilmig d rai mgabra nawihii sarig balaaqadii io usulkii qawaacid fiigii tafsiirkii aaadiistii culumtii kala dudubnaa ee dinta inaadgeesnimaa u raadisoo وفكا مسلم كوحو دائما كود دالة ضلب العلمي علمي انو برتو كود داليا وعلم برشي داما دالي سي سؤال بو او قرن واينا دانتو سنة سابتا ضلب العلمي وفريدة على كل مسلم المسلمة رج اي دمر ربا قفكو وحو اقوني كما شقيني لكن دينتي او انكو عبادة كما مبارناي ودباتا ناشتاك ميتاي وحرب تاين اينا عبادة ستي صمهن.

مهم وين يعني. مركا شجاعته في ضل العلم والشيخ غالية قوب كسد حادو في الاعتراف بالخطا وحقيس اني ما كجرتا وفكي قفكي سخ... قيرته معنا قفك مسلمك دائما حقا ايو قادا حقا ايو يعني اولا حانيا هادي او قفو او بالادن واخراد خلد عنا او سو اعتراف بالايمانيا إلهي بود من الأفوي سنة وان أتوبت كيني وحدي سمين نبي يونس عليه السلام حينما التقمه الحوت مركو الله اللقي لم لجاء إلى ربه ذاكرا مستغفرا إلى أبو ما ينقلي الصوح حصوصنا أو حصية أو إله هدم الأفو إلى أو بادي وحي أو كسقنا أو وكان يدعو ربه ربه يسبر ويقول حرني لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا قال هو عاب مجر إلا أنت أذيك مياني لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ظالمين تنكمد نقضي بولي ساسو قفكم مسلمين الدائم لربا markuu khalad ka dhacay inuu soo laabto oo xaqa u soo laabta wixii dembi ka dhacan ilah uu toobadkeeno oo dembigiisana uu qirta kana cudur daartabaa la doonaya iniska dhigta dembi isku adkaysosax maaha nooca faraad geysama waweyaan ashajaacatu fi lqitaali haddii dagaal lasa horimaado oo xaq io baadil kala dagaalamay oo d kooxna ay xaq u dagaalamayso diinta islaamkakryradiis au dagaalamayaan kooxna diinta baabiinteeda u dagaalamayan oo laska horimaado in idin geysanma la ahaada مسلمين تا الله سبحانه وتعالى وحو أمري إني عدو ديار دي دي قروبان وحوني لهم استدعتم من قوة وعد لهم الديارية ما استدعتم حد من قوة أودة أو من رباد الخيل يعني فردها الديار سنور ترهبون به عدو الله عدو إلادكو عبسي قلين وعدوكم عدوين إي وآخرين آخرين وكل <سؤال> من دون مقاس حتى وين قالوا أذك ما نفرين تقولي رحنا له يعني ما جواسيس يدكوا حجر وين لا تعلمونهم أن جرنين الله يعلمهم الله بجرنين أذككم موجودين ده ذك مركز حرب جي سينما إن لم يجيبه للدنيا الله سبحانه وتعالى لكم مسلمين تحب أمر يا مشركين إن لقى الدجالمان بقوة والثوات دجنان دجانا وأي يوم يديسن مركز ألوحولي يه. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصود مرصوص إن الله لا يحب حج عليه الذين قلدي يقاتلون ودقالما في سبيل جدكيس صفا أيغو صفا كأنهم أدمود بنيان لس مرصوص اسكول لس يعني رسيسا أدمود مود معنى لس آد اسكول رسي وقال تعالى لا مالك الذين آمنوا كوي إيمانك كلاجي هليو إذا لقيتم هدا الله دجالم يسان فئة كح فثبتوا سنادا وذكر الله الله حس كثيرا وحبا